halkan waxaan u barinaynaa alle cid alle cidii agoontaas u soo gargaarto $10 ka badan ka yar u soo dirta oo u gargaarta waxaan ilaahay ooga barinaynaa ilaahay u barinaynaa abaalkooda inuu 8 albaab oo jannooyinka ee midday doonaan alle ka geli alle agoontaas ninkii u soo gargaara rag iyo dumar da iyo dibadba meel ay joogaanba oo u soo gargaara alle abaalkooda 8 albaabood ee jannada ee midday doonaan alle ka geli alle nabi maxamed jiiraan kala dhigi jannada calayhi salaatu wasalaam alle tadabada albaabada naaraha jahannama iyo jahima iyo zamhariira iyo xudama iyo saciira ciyaadan billahi ilaahay baan ka maangalnay naaraha tadabada albaabada alle ka badbaadi alle tadabada albaabada naaraha ka badbaadi alle adduunyo aakhara aba iska leh wixii khayr ku jira alle sii alle adduunyo aakhara aba iska leh wixii alle wixii barako ku jira alle sii adduunyo aakhara alle aba iska leh wax alle wixii khayr ku jira wixii barako ku jira wixii naxariis ku jira alle abaalkooda ka dhig ilmaha agoonta alle ninkii u gargaar alle adduunyo aakhara u gargaar ilmaha agoonta alle ninkii u gargaar adduunyo aakhara alle ku rubada ka feyd alle ilmaha ninkii tacliimi adduunyo aakhara ku nabigeena calayhi salaatu wasalaam khayrukum man tacallama alquraana wa allamahu ilaahu zumra wa qadar ilaahu cariiri aab wixii cariiri dareemahayn alle ka qaad in alle inta xanuunsan ilaahu xanuunka ka qaad intii owlaad la'aan ilaahu owlaad barakaysan u hibee intii maalka maal la'aan u dhibahay ilaahu maal barakaysan sii intii guur la'aan ilaahu guur barakaysan sii in alle intii owlaad qabto owlaada kerila ilaa maxaa jira owlaad idil oo la kerila ayaa jira intii owlaad ilaahay alle owlaada haysato owlaada kerila ilaahu owlaada baari oga dhig diinta ilaahu ugu toosi akhlaaqda wanaagsan alle ugu toosi wanaagga alle ugu toosi in alle intii cariiri hor yaalla ilaahu cariiri ka fayd in alle intii jeel ku jirto oo laaysto ilaahu jeelka ka sii daa intii deyn haysato ilaahu deynta ka sii daa intii cibaadada isku kerila ilaahu cibaadada u wanaaji khayr adduun iyo khayr aakhara alle u sii in alle intii agoonta u gargaarto si toos iyo si gudbanba ugu gargaarto alle abaalkooda maaragtay jannada ka dhig mar labaad baan ku celinaa intii owlaad la'aana ilaahu owlaad barakaysan u hibee in alle intii caafimaad la'aana ilaahu caafimaad sii in alle intii jeel ku jirta ilaahu jeelka ka bixi in alle intii guur la'aana ilaahu guurka guur barakaysan sii in alle intii owlaad haysato owlaad ilaahu u barakee in alle intii cariiri ku jiro wax dhibaha ilaahu cariiriga ka fayd alle naga aqbal alle u aqbal إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته magaciga waxaa la yidhaha cabdullaahi cali xasan waxaan dhigtaa xarunta agoonta alraxma oo ku taala magaalada gaarisa waxaan ka dhigtaa madrasi iskuul free ah waxaan dadka muslimiinta ka codsanaynaa inay na caawiyaan bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbilcaalamiin wasalaahuma calaa muxamedin wacalaa alihi wasaxbi ajmaciin halkan waa agoonta alraxma gaarisa kenya magacay waa maxamed guure maamulaha agoonta halkan agoon ayaan ku barnaa waxbarasho bilaashi maadi iyo diina labadaba waxay ka kooban tahay madariso qur-aan iskool waxaa la soo darisay halka dhaqaale la-aan oo nawaad karta meeshana wadno sidaa darteed dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay na caawiyaan oo ay na garab istaagaan kafaalaan ooga baahannahay waxaan uga baahanahay dhaqaale kale oo mataqaana sidii deymin ulaweyna laga bixiyo si agoon iskuwada lahayd wajazaakum allah khayra nabi sal slam wuxuu leeyahay ana wakaafilatin fi ljannati kaatiyin aniga cidda agoonta kafaala qaado sidaas ayaan jawaab ku noqonaynaa wajazaakum allahu khayran magacayga waa nasteexa ismaaciil waxaan ka hadlahay madrasada alraxmo oo mas-uul ka ah sheekh maxamed guure aruur agoon baa noo dhigataa shan baa ii dhigataa aniga oo agoon ah muslimiinta waxaan ku codsanayaa si naxariis ah inay noo soo gargaaraan ay culayska na haasto inay nagala qayb qaataan dal iyo dibad wixii joogo anagoo bilcaanta agoomahay caruurta u dhigato kamid ah aan naga codsanahayna dadka muslimiinta aan ka codsanahayna macalimiinta dugsi iskuulka dhigtaan dugsiga noo dhigaan madarasada noo dhigaan malaho mishaar 6 bilood waa loo waayey culays darteeda
waxaan ka codsanaynaa muslimiinta dal iyo dibadda xijoogowa inay na saacideeyaan annagoona caruurtaas agoonte dabarna u helaynin iskuul oo dawladna u helaynin balacag aan u helaynin madrasadeena aan ugu helaynin lacag waxaan ka codsanaynaa muslimiinta inay na saacideeyaan oo na garab qaftaan inuu ilaahay na u gargaaro subxaana wa taala aanu baryayna annagana dabarna ma heel karno oo nooga baxsanno muslimiintiina horaan ninoo gargaaraysa culays baa ku imaaday degmadan Garissa aan ka hadlayaa muslimiinta waxaan ka codsan madarsada alraxma oo ilma agooma noo akhrisanayeen aanay saddex cunug baa ay akhrisataa madarsada ayada ahayd inuu culays badan la soo wajahe oo aad ay u cuslaatay arrimo badan oo culays ah oo xagga dhaqaale la'aanta ka dhacday adduunweynaha ay ku dhacday aad ay culayskeeda uu ka imaaday marka madarsada iyada waxaan codsanaynaa muslimiinta meel ay joogaan inay na caawiyaan dal iyo dabad meel ay joogaan muslimiinta gurmad inay noo sameeyaan na caawiyaan oo meesha iyada cawtaan badan baan uga baahanahay inay naga caawiyaan aan codsanahayna meel ay joogaanba madarsada macallimiinta biku maqaad baa tahay dhaqaalaha xaggiisa biyo ceen walbo inay ilmihii ay firi ay noogu akhrisanayeen 150 cunug igu akhrisanayse marka ilmihii meesha iyada dhaqaale badan baa ka go'e dhaqaale la'aan badan baa ka jirta marka dhaqaalaha asaga ee yaan rabaa muslimiinta meel ay joogaan dal iyo dibidba walaalaha annaga inay noogu deeqaan oo gurmad degdeg ay noo sameeyaan sheekha annaga sheekh Guure uu noo dadaalay qeyr la hasiyo 150 cunug boo firi noogu akhrisanaysa marka meesha iyada ahayd dhaqaale la'aan baa ka soo daristay walaalaha annaga meel ay joogaan waxaan ku codsanaynaa dhaqaalaha asaga inay gurmad ay noo sameeyaan oo meel walba aad nooga caawiyaan aad baan noogu baahannahay macallimiintaanadi waa lacag la'aan maada diini madarse dugsi iskuul kulli saddex maadaa laga akhriyaa firi bay noogu akhrisaan 150 cunug baa noogu akhrisataa biyay leeyihiin ilaaminta masad bay leeyihiin waxay leeyihiin ilaamta yulufun oo ceyn walba leh iskuul leh dugsi leh marka meesha iyada ee caawimintaa iyada ee haddaanahay dad muslimiin oo dan yare oo ilaamta agoomaaleeye lacag nagala ma qaadayna firi bay noogu akhrisanayeen ilmaha marka meesha ayada in aad muslimiinta meel joog noola garab istaagaan oo aad nagu gargaaraan gargaar ay noo fidiyaan baan ilaahay subxaanahu wa tacaala aan la kaashanayna oo muslimiinta aan ka codsanaynaa gurmad degdeg inay noo sameeyaan ninka ilma faa kafaara qaadi karo ilma aad bay iska dan yar yihiin ninka kafaara qaadi karo waxna uma arkaa ayaga kafaara qaado taas aan muslimiinta ka codsanaynaa dal iyo dibad meel joogaan assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh